waxaase la yaab kale ah markay sheegteen deegaanada Jubbaland ee dhaca koonfurta dalkeena Soomaaliya. deegaanada Jubbaland oo dhan ayay Kenya ku doodaysaa inay iyadu leedahay xaqna ay tahay inay u dagaalanto. tani waa hay'ad shacab iyo furid jiha cusub oo dagaal. Kenya waa inay dalbataa soo celinta Jubbaland waayo Soomaaliya waa diiday inay aqoonsato xuduudii 1924 oo ku dhacay heshiis dhex maray Italy iyo Britain. ayay tiri gabar ka tirsan dhalinyaradan oo ku dooday in maadaama aysan Soomaaliya aqoonsanayn xadbeenaadka u dhaxeeya labada dal aanu ansax ahayn heshiiskaasi Soomaaliya lagu siiyay Jubbaland. waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo gobolada Jubbooyinka ciidamada Kenya oo joogo sitana calaamada AMISOM iyo kuwa aan calaamada AMISOM basidan oo noocay doonaan baa muddo 8 sano waxay kula dhaqmayeen gabadh fallo aad u foolxun oo nooc walba leh taas oo ay ka mid tahay xasuuq shacabka iyo maalkiisa barakicin xabsiyo khayraadka dhulka oo la gurto sida dhirta iyo xayawaanaadka ay ka mid yihiin libaaxa ugaadha sida fardaa bahasha la yiraahdo deerada cawsha sagaara furdugta libaaxa iyo waxyaabaha kale la mid ah laga dhoofiyo meesha la yiraahdo kudha iyo kismaayo ayadoo dhirta Soomaaliyeedna si aad u foolxun loo jarayo waxaa jiro gobolka Gabaqayba ka mid ah in derbiye laga jeexo 7 kiiloomitir oo gobolka gudihiisa derbiye laga jeexo muddada 8 sano oo Kenya ay shacabka xasuuqaysay waxaa jira koox ayadoo ay wadato dalka ku xalaashiisanayso Soomaali ah ayagu leegadu hagaagay wadiyay heegankii caalanka guumeysiga dad hoos joogay hiifaya jiray xaawataakaba kuwa Soomaali ah falaarta ku dhuftay. kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada TV-ga caalamiga dalka TV anigoo Saciid Suge waxaan idin akhrin doonaa qodobada warka kooban ee TV-ga. Jubbaland maxay ka tiri khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay warbaahinta VOA ayaa ka warbixiyay mowqifka Jubbaland ee la xiriira khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. madaxweyne ku-xigeenka oo u muuqda shakhsi aan ogolayn inuu eedda saaro Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay cadeyso halka ay dhibtu ka jirto. Maxamed Sayid Aadan ayaa yiri dabcan waad ogtihiin 30 sano ee ugu dambeysay annaga iyo Kenya waxa naga dhaxeeyay iskaashi amni iyo xiriir wanaagsan wixii kalifay inuu xiriirka xumaado waxaan rabnaa inay dowladda Soomaaliya cadeyso. wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay martigelisay qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed isla markaana ay jirto xuduud dheer oo kala dhaxaysa Soomaaliya isagoo inta ku daray in Kenya tahay halkii lagu aasaasay dowladii ugu horeysay ee ku meel gaarka ahayd oo muddo 3 sano ah loo fadhiyay waa sida uu yiri. wuxuu sheegay in Jubbaland uu xiriir gaar ah kala dhaxeeyo oo kaliya hay'adaha amniga quseeya ee Kenya oo aan siyaasadda wax shaqo ah ku lahayn. sidaa daraadeed ayuu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya looga fadhiyo in ay cadeyso halka ay wax ka qaldameen. mar wax laga weydiiyay sida ay u arkaan mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhawaan laga soo celiyay magaalada Nairobi ayuu yiri runtii waa wax laga xumaado in mas'uuliyiin hawl qaran u socday la soo celiyo laakiin waa in laftirkeeda baaritaan lagu sameeyo sababta keentay in la soo celiyo mas'uuliyiintii isagoo inta raaciyay in laga yaabo in qaladku ayaga lahaayeenba.